wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliland ayaa waxa uu tababar u furay dhalinyarada ka kalluumaysata xeebaha ku yaalla Soomaaliland, waxaana wasiirkaasi uu ka qayb galay munaasabaddii lagu furayay tababarkaasi. Mustafa Axmed Samakaab oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixintaasi inooga soo diray isla Hargeysa. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta tababar u furay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Birbe, kalluunkaasi oo ku saabsanaa kor u qaadista iyo nadaafadda kalluunka ka soo degaya dhinaca iyo sidii bulshada looga iibin lahaa kalluun caafimaad qaba. Shirkan oo ka dhacay Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Birbe ayaa halkaasi waxaa ka hadal ka soo jeediyey Doctor Zam oo ka socday wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliland oo ka warramay dhowrka kalluunka iyo in la dabaqo casharada lagu qaato tababarkani. Waxaanu u soo jeediyey dhammaan kalluumaysatada kala duwan ee guud ahaan dalka Soomaaliland inay si weyn uga war hayaan tayada kalluunka ay soo qabanayaan iyo nadaafadiisa. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Doctor Sam. Barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan kulan shaqo oo ku saabsan hubinta tayada kalluunka ayaynu bilaabaynaa. Hadda August Farm iyo wasaaraddu muddoy ka wada shaqaynayeen arrimaha kalluumaysiga iyo sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Kulankan maanta aynu isugu nimidna ma aha kulankii ugu horreeyey, hore kulamo noocan oo kale ah oo ay kalluumaysatadu ka qayb galeen oo lagaga hadlayay arrimaha tayeynta kalluunka ayaa hore u dhacay. Kanina wuxuu qayb ka yahay arrintaa hore loo soo qabtay sida loo tuuro iyo in degta lagu qaado oo maaragtay ama kaariyon wasakha lagu qaado ilaa iyo gaariga lagu geeyo ama dusha lagu qaado ama dhulka la jiido ilaa iyo bahashiina waynu isognahay. Nimanka talaagadaha kulee Hargeysana waa in saragnay oo 10 jeer baanu kontrool loogu tegey oo la yidhi waxan la eegay habeenkii fiidkii markay tiibay qishkooda wuxuu noqday. Maantii oo dhan AC baa waxaa ku daaran ee talaagada habeenkii markay fiidkii taaban oo xiraay dukaanku nalkana ka sii baqtiya korontada talaagada ka damiya aroortii buu dushidaa si dadkii maaragtay baraf uga soo baxo. Qishka inta yar oo inoo kidin ka imanayo wixiina xalaalnimada ka kaxaynayo inaa iska daysaan wey wasaaraddu dhisi doontaa halkii land site-ka ahayd oo kalluunku markuu soo dego la dhigi lahaa. Oxfamna ma bixinayso lacagteeda, mid kale bixin maysa, wasaaradda bixinaysa. Halkaa waxaa laga sameynayaa kaabadii, waa laga sameynayaa hoosadiina, waa loo sameynayaa biyihiina, waa loo sameynayaa kalluun kasta oo ka soo dega beesha markii uu soo dego baambadaasa lagu qaybanaya, halkaasa lagu mayraya. Kii markaa aadaya baxayana weelka uu la saarayo iyo barafkiisa oo nadiifa waa in la soo agdhigaayo lagu qaadaa. Kii talaagadaha la geynayo markaa waa in weel nadiifa lagu gaarsiiya. Cawil baa hawsha u xilsaaran oo intaa shirka joogtaana waa idin kala shaqayn doona. Dhismahana waa laga bilaabi doonaa meesha, bal kal hore waynu sugeyn. Kii ka horreeyay way sugeyn, kii ka dambeeyay way sugeyn. Cashar wax tari maaye, bal halkii baynu isugu imanaynaa inaa ogoshihiin bal casharka wax ka akhrisateen iyo waxa uu dhibaato leeyahay iyo sidaynu u aragno arrinkaa. Marka waxaan rabnaa inaa nala fahamtaan idinkana muxuu ahaayey wixiina irsiqiinu xalaal buu idin noqonaya. Dadkii aynu wax ka iibinaynana wax xalaal oo maaragtay macaan baynu ka gadaynaa. Waa ogtihiin dhulka abaar baa ka jirto, xoolihii way ka baxeen. Waxaa la isugu imanaya waa kalluunka. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Africa Cable TV, magaalada Hargeysa.